بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى ayaa waafajiyay caawa inaan dadka Muqdisho ku nool qayb kamid ah deegaanada warta nabada Bondere Yaqshi iyo maxalada Shibis ayagii waxahooda inaan u astayn doono inay magaal maxalada caasimadan qaybta umadooda ka digin inay nadiifiyaan dadka Muqdisho nasiib ay leeyihiin ayadoo nasiib ay leeyihiin waxaa mudan in nasiibkooda dadka u shaqeeyna inay ugu faa'iideeyaan ee maamulada degmooyinka sida aad la socotaan laamigan baryahan waxaa buuxay qashin waajibaadka dowladda hoose u taagantahayna waxaa la maran ka ah inay bilicda ay ka shaqeyso guddoomiyaha degmada iyo consulkiisa waxaa waajib ku ah inay kala shaqeyso waaxda nadaafadda ee maamulka gobolka Banaadir agaasameed guuda nadaafaddaas waxaa kale xusud mudan sida aad la socotaan magaalada Muqdisho nadaafaddeeda waxaa la siiyey shirkad ifi la yidhaahdo ifa horay iyo mar labaad iyo mar saddexaad inta waxaa idinku baaqaynaa inaad waajibkiina agudutaan shaqada aad hadda aad wadiin annaga kuma qanacsanin bulshadana kuma qanacsano run ahaantii waxaa la rabaa waxay tahay inaad si sax ah u gudutaan haddaad u gudan weysaan waxaan meeshaan idinku baaqaa inaan laysanka idinkala noqon doonno si sax ah dambaalkan waxaan rabaa inuu si sax idin gaaro maxaa yeelay bulshada magaalada idinka ayaan maxaa la yidhaahdaa gacmaha idinkaga xiran yihiin idinkoo gacmaha idinkaga xiranyihin suurtagal maaha inaad agabkiina aad dhammaystiri weysaan dadka Muqdisho iyo dowladda hoose ceeb ma ahan ceeb ma lahan ceebta idinkaa iska leh waxaan rabnaa inaad hal habeen kambeyn aad qaadaan annagana aad maxaa la yidhaahdaa aan tusaan sax ma ahan walaalayaalow ifyow waajibaalani saare waajibkiina guta waajibkiina si sax uma gudutaan runta markii loo hadlo war dadkan magaalada Muqdisho gacmaha idinkaga xirxiray weli idinka idin xirxiran yihiin ma u dul qaadan doona mar labaad mar saddexaad inay idin xirxirnaadaan horta taas ogaada dhambaalkaas waxaan rabaa inaan warbaahinta u mariyo maamulada degmooyinka maxaa la yidhaahdaa degmooyinkan oo maanta caawa aan u taagannahay inaan maxaa la yidhaahdaa aan kala shaqeyn ee ka shaqeeyaan hawshaanna waxaan rabnaa inay maxaa la yidhaahdaa bulshada si sax ah ay ula gutaan waajibaadkooda ayna soo sheegaan wixii dhaliilo ah meesha gaabka uu ka jiro dadkana inaan maxaa la yidhaahdaa aan ugu digno inaysan soo dhigin qashimada goobaha ganacsiga hortooda maxaa yeelay ganacsigaagu wuxuu ku horumari karaa meel nadiif inay tahay dadkana u imaan karaan caafimaad iyo maxaa la yidhaahdaa iyo qurux badan usoo raasan karaan waxaan aragnaa waxay tahay guddoomiyaasha degmooyinka way sii daadajiyeen waxay ku wareejiyeen arrimaha bulshada waxay ku sii wareejiyeen waaxahii maxaa la yidhaahdaa degmooyinka waxaan rajayn doonaa waxaha annaga maxaa la yidhaahdaa gobolka Banaadir wasteysanna ayaga inay gutaan shaqadan si hufan u gutaan meeshii qaladka ay ka jiraan ay usoo gudbaan guddoomiyaashooda degmooyinka guddoomiyaasha degmooyinkana ay noo soo gudbaan haddana annaga tallaabo qaada weyno boosaskaa faarujin doonaa saas ula socda inaan tallaabo qaadno waajib ayaynu u tahay mas-uuliyada naga saaran in magaaladan caasimadu u kaato inaysan caasimad u keen wax ka dhexay ma lahan caasimada inay u kaatana waxay ku imaan kartaa shaqo oo dadka dhan qaybta ay ka leeyihin ay gutaan waxa caawa kadib aan rabnaa inaan kula xisaabtamno cid walba mas-uuliyadda meesha ay ka leedahay waxaan rajayn doonaa guul iyo barwaaqo iyo magaalada nadiifa insha allah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu my bank mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa a t m-yada dalka iyo kuwa caalamka mastercardka my banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3d secure code helistiisu waa hadda dalbo hadda qaado my bank mastercard